ونرسل العطر بالروض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الذي حار، ونرسل العطر بالروض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر بالروض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. العاقل، كل العاقل، من عرف الحقيقة، من استعد للموت ولما بعد الموت، من عرف مقصد حياته، العاقل كل العاقل، الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. قفك عاقلك قفك دقالها بدن ماها قفك الدوية الرسالة ماها. الدنيا دار من لا دار له ابو النبي عليه الصلاة والسلام. الدوية وحي دار تهينيك أن آخرت دار كل هين، ومال من لا مال له دقالها أن الدوية حو دقاله يهينيك أن دقال آخرت كل هين. لها يجمع من لا عقل له. الدوية وحاء الرئيب النبي لنا عقل لهين. عقلك وكي وانيك قرتويحي الدوية كي كيني وانك قرت كي كنيه وحو كنيه ما شاء الله صعده. من اكيس الناس واكرم الناس يا رسول الله، مساجد النبي عليه الصلاه والسلام من سوغل ان عربي ورميه مركز سؤاشا النبي هو وجيديه يا رسول الله دتك نكبا او عقل بدن او شرف بدن بوكيد وما بديرانه وحو يدي اكثرهم للموت ذكرى واشدهم استعدادا له اولئك هم الاكياس ذهبوا بشرف الدنيا وكرامه الاخره. دتك وحا او عقل بدن او شرف بدن كو انت بدن غيريده يا اخره حسوسنايا مالبا مالنت كدميسنا سايد اخر زيادسنايا كو اسا عقالب النبي يري شرفتي ادويدي كرامه اخرنا كو اسا لتغي يري. شرفت اخره يا كرامه دي اخره يا كرامه ادويده ددك الهي يقانا لتغي ددك ماشي كي ما دني ماشي وسودان وكل عده هيبا يقانا. يا أبا ذر جدد السفينة فإن البحر عميق وأكثر الزاد فإن السفر طويل. بنبي كويل أبو ذر، يا أبا ذر يا أبا ذر بكير الدون إذا جديد سو بدو ويقدر توه كل غية سعيد الزياد سو سفر كودير يا هاي هكود دجن ولا لك يا مسلم كاو شو وقتي وحالك يا إلى هاي أجي هاي هكو قنع قناعة في الدين لما أقوله قناعة في الدنيا بل أقول يا طاعتي عبادتي يا دين تين تاتاي ستولي هاكو قنعن اما ادويدي كسبك يا رزاق غدا انت الى هيكو سي كو قنع تاسا مستحب اول جدي. وابا در ازهد امتي واعبدها ابو النبي قولي وانك امتي اذا وجو زاهد سنه وجو عباده بدا من اراد ان ينظر الى عيسى ابن مريم فلينظر الى ابي درب النبي قولي نكي دوني النبي عيسى ان واركو ابا در الغفاري ها اركبولي زهدي عيسى يصدو ادويد وجو زاهدي كاسا النبي قدر دارا كصوم مريو لي هي أبا در ودوني ذا جديد صو إيمان كجديد صو قلبي جاك أدوية ذا كلا دقالم قلبي جاك عدم هذا العكت محبة هذا العكت كلا دقالم بدو ويكون لغي هديك لا شهوات يا غفلة بأدوية اللي وش يريه ويكون لغي هديك لا. وأكثر الزاد فإن السفر طويل سعيدا الزياد صو الزياد صو سفر كوداري هي بكيد أبو در وسفر كوداري هي. سيدنا أبا هريرة رضي الله عنه أيا سنكرات كي أويي
markaasaa lagu yidhi Abu Hurayra maxaa loo weeysaa saaxibu rasuulillaahi baa tahay wuxuu yidhi abkii liqillati zaadi wa bucda safarii sahaydaa wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi hada abu dar cumar radiallaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi low kaana bacdi nebiyan lakaana cumar haddii aniga nebi dabeeday iman lahaa cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraashka qasri jannada ku yaalla ayaan arkay gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi markaasaan ku yidhi liman haada alqasri gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg waxay tiri nin carab ka dhashaa loo diyaariyey anigaaba carab ee macid kalaa haa nin qurayshaa loo diyaariyey quraysh ka dhashay anigaaba quraysh ee macid kalaa haa nin ummadda nebi maxamed loo diyaariyey anigaaba maxamed ee macid kalaa haa bay tiri cumar bnu khadaab baa qasrigan loo diyaariyey hada cumar walaakin wuxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey wuxuu yidhi low naadaa min assamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa haddii samada laga dhawaaqo la yidhaha bini aadanka o dhan jannay galayaan hal nin keliyaa naar ka galaaya ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow diinta intaad haysato ha ku qancin adduunyada intaad haysato ku qanac taasaa mustaxab ah asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u kheyr mannaa bay joogeen saasayna ilaahay uga cabsoonayeen adduunyadu lama weyneyn aakhiradaa la weyneyd asbaabta iyo ashyaadu lama weyneyd camalka saalix ee iimaankaa la weynaa makhluuqu lama weyneyn ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa man lam yarda biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayni asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi man lam yarda biqadaa'i qadaha wixii aan ku xukumo addoonka raalli aanan ku ahayn nicmadaydana aanay igu shukriyaynin balaayada aan u keenana ku sabraynin samadii arlada anigaa samaystay ha iga tago meel kale ha qabto rabbi kalena ha samaystay baa ilaahay yidhi ila ayna ha ku mashquulin shahawaadka arsaaqad hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda ilaahay laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah ay can daacati illah qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan waa dacwad taama ilaahay baa dacwadayna siinayaa ubadkaagu ubadkaan u shaqeeyaa ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinayso daacadda ilahay inay ku seejin annafsu tabkii cala addunya waqad calimat anna assalaamata fiiha tarku maa fiiha laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila allatii kaana qabla almowti yabniiha fain banaaha bikhayrin daaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya halkanaa laga diyaarsanaya halkanaa jannadiina laga diyaarsanayaa naartiina halkan unbaa laga diyaarsanayaa acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanayaa acmaashii naarta lagu gelaya halkan unbaa laga qaadanayaa fahayloobin daacadda ilaahay afar cadow baa qur-aanka ilaahay noo sheegee afartaa cadownin olooba la dagaalam naftaadu waa cadow weeyaan ina nafsa la amaaratun bisuu adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan ina ashaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa hawadu waa cadowgeenna weeyaan afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah haadeecin naftaada shaydaankana haadeecin adduunyada ha haadeecin daacadda ilaahay inayna ku seejin adduunyada ilaahay ku jecel yahayna uu siiyaa ku jeclayna uu siiyaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir salli buu ku seexday dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay cumar baa dul yimidoo lilmeeyey uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa cumar buu ka yidhi maxaa kaa ohinaya wuxuu ihi yaa rasuul allah waxaa iga ohinayay buuhi adigoo rasuulka ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa markaasuu nebigu ku yidhi yaa cumar maad iga shikisan tahay aniga may kallaa kaama shikisaniye waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato kisra iyo qaysarna sirir dahaba ay ku seexdaan jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow wuxuu yidhi yaa cumar amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya yaa cumar oo maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku lixdanka sano ay qaataan inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno muslimku muuminku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro meel baad u socotaa ta dambe ha kula weynaato tanna ka tega laguma le
تدنبه هدي كله وين أتتنا دويد وين معانا هاد بقف كنت العقد وزيادة راحة ومزيادة وجو هاد بقف كنت أدويد وزيادة والولي والبهار كاكو زيادة هاد بقف كنت إيمانك الدينك قرب من الله وود وعدنا راحة يا وزيادة من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة قف عمل ونكسن لي ماذا عمل ونكسن شنطة وقتي والجمع كنت كتاياك ماذا عملك ونكسن من ذكر أو أنثى لبي يدي دقمتك دوني بهان نغضب إلى حيد لبي يدي دقمتك دوني بهان نغضب وهو مؤمن حاله وقف قاسي مؤمن هو إيمان لي هاي فلنحيينه حياة طيبة وكنا علينا وكنا علينا نلالا قلنا لا توبوا ونكسن مفسرين توحي هذا نلش ونكسن وصدح ويام قلبك وكود دقاء أرزاق دوك وقف اللاتا يددك وكود جعل هذا صدح لا وحي لهاي كبا لنقى هذا إنه كبهن إيمان عمل صالح يددك لك أهله إيمان عمل صالح مركا لقول لي دين تيلاهي قبصو أوامر تيلاهي أتكيسو ما ها أدوية كان نقصامي سي بل أدوية كو زيادة سا راحة كو زيادة سا أمنك كو زيادة يا من كانت الدنيا همه جعله الله الفقر بين عينيه وفرغ الشمله ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له نك همه سكرد قبو الرسول كو أدوية أدوية قبو قبو كفكرة آخرة دي رنتا هاي نداقة دكسارة إسكاين لوبا لابد أن رضينا أود عيسى فقرك الله صارا أرمينه سنة بري قلبت بارب العزة كل شيء ليا الدنيا دنا ما بهلا أنت الله قدر مويانه ومن كانت الآخرة همه نك هم جيس كد جب الرسول كود آخره جعله الله غناه في قلبه قلبك يا غنى الرحل وقبحيا وجمع الله شمله أرمينه صدنا إلهي بس كوك صد ويا واتت الدنيا وهي الراغمة الدنيا دنا وحيوتي ما دايده صندلي سنة هوس عتيت ما داب الرسول كودي هكسي جسنت عاد إلهي ولا لكي كمسلم كو دين تنوح إلهي نوسيي سيادون كان آخرا نقول لي بانو منافع الدين منفعة الدين تو آخرا كليا كما بلعبانتي الدوية دينا دين تلقو درقيا الدوية دينا دين تعز لقوها ليا الدون كان دين تراحا لقوها ليا الدوية دينا دين تأمني إن بدقلي لقوها ليا يا طالب الرزق في الدنيا بقوته دتك ما انت انت ودبل انت عاد الى وحك ودافع سواهم غرياس اسمع يا طالب الرزق في الدنيا بقوته تدور فيها من بلد الى بلد اتعبت نفسك ما لست تدركه وضاع عمك في همر وفي نكد لو طرت بين السماء والارض مجتهدا شربة ماء غير رزقك لم تجدي هداد هنغريغا ملك استمرته اسكدا ارلد انت شقه كويدو هدا سمد شقه لوغو شيغود او دونت شقه كبشه بيو كو قرين ما سو قاديس اقصر عناءك فان الرزق منقسم ياتي اليك ولو في جبهه الاسد تعبك غيره هز دلن حوغاغا يا عقلغاغا يا عمرغاغا ادويدها كو دايينه كل ريبه واخرها دي هسيغن ارزاقه دادو هدي لباح فودي ستالو ايدا كو ايمانيسه لا تعجلن فان الرزق ليس بالعجل هدك دقن ارزاقه د حوغي قفف لو مهله رزق مكتوب باللوح مع الاجل ارزاقه دادي عمرغاغا وهي كو قرين لوح محفوظك ما دمني سيد الله أرزاق دادا دمستين مهلين لو صبرنا لكان الرزق يطلبنا ولكنه خلق الإنسان من عجلي هذا الصبر لهين رزق السجاي نصود دون لها لكن بني آدم كان أسكت دك دقي مرول وحول بدك دك بكدون يا أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا فإن لكل أم يتبعها ولدها أفر شيء قف كسو مسلم عيال لقربا إنه إيمانك سيلا الصدو
inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka ziyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamka oo dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamka oo dhan baa ilaahay ugu talagalee risaaladda caalamka siday u gaari lahayn adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac diinta, ku qanac. Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa nin yahuudi oo saaxiibi ay yihiin oo reer bani quraydu madiine ku soo maray, kelimaad diintii nebi muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cabdullaahi ibnu thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul allah, buu yaa rasuul allah, ma kuu bandhiga? Nin reer bani quraydo saaxiibanahay baan kelimaad towraada ka soo qore. Fataghayyara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebiga isbedelay. Balu firso, midabkii baa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi, yaa cumar, thakilatka ummuk waidaa gablante, nebiga wejigiisa miyaanan carada ka dareemin. Cumar uu naxay, warqadii buu tuuray, wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabban, ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, nebi maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay, buu raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu wuu farxay, mambarkii buu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekeysiiyo oo dadkeennu isku ekeysiiyaan iska daaye, undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, law asbaxa muusa fiikum thumma itabactumuuhu wataraktumuunii la dalaltum, buu yidhi. Haddii maanta nebi muuse uu nidhex iman lahaa anoo inidhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin, nasiib ayaad ii tihiin, buuri ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan inii ahay, buuri nebiyadii aad ka hesheen, buu rasuulku yidhi. Haddii nebi muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecaddiisii towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen, ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horeysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay, buu nebigu nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamoon aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamoon ahay, nasiib ayaad igu hesheen, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee shareecaddayda iyo diinteyda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedelan karaa ma jiro dariiqadiisa, ummaddiisii baa ilaahay naga dhigay, ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi, xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkulahaa, jannada nebiyadu gali maayaan waa laga xarimay, ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat iljannatu cala alumam xataa tadkula ummatii, ummaduhuna jannada gali maayaan ilaa ummadaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey, wadidtu low annii raayitu ikhwaanii, waxaan jeclaaday, buuron jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen, awalasnaa ikhwaanaka, miyaanu anaku walaalaha ahayn? Laa antum asxaabii, inniku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee rumayn doona iyaku aniga arag, buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa saxaabadu? Waxay yidhahdeen, dadkaas maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag. Sideed u garan doontaa qiyaamaha? Halkay wejiga dhulka dhigayeen ay weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka ugu iman doonaan, buu rasuulku yidhi. 200 saf ayaa jannada galaysa, buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 200 saf, 80 saf baa ummadaydaa, buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunu ruba ahli aljanna? Qulna bala. Cabdullahi ibn mascuud baa yidhi, nebiga maalinna uriyo wuxuu nagu yidhi, raalli ma ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo 4 qaybood dadka jannada galaya, 4 marka loo qaybiyo qaybinaad noqotaan, raalli ma ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen, haa. Atardawna an takunu thuluth ahli aljanna? Ahlu jannaha marka 3 loo qaybiyo qaybinaad noqotaan, ma ku tihiin? Raalli, raalli baa nahay, yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, walladii nafsu muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunu nisfa ahli aljanna, waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kayaaburay baa ku dhaartee ahl jannada inaad kala badh inniku degaysaan, baan ku rajo weynahay, buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu nagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya un baa laga rabay, keliya bas,
ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan ama ummadan laba shay baa laga rabaa laba shay ilaahay inaad ka yaabto waa laga rabaa ilaahay inaad caabudo waa laga rabaa aakhiradan inaad u shaqaysato waa laga rabaa khalqiga adduunka kugu la nool ee bashariyada inaad arintaa ugu yadhana waa laga rabaa maqari nabigu u cadeeyay alaa laa nabiya bacdi walaa ummata bacdikum marbu nabigu cimrigiisa xajiyay mar keliya mar keliya markiina wuxuu yidhi ani nebiiga dambeeye ma jiro ummada niga dambaysaana ma jirtee alaa falyuballaqa shaahida minkum alghaayiba kiina maanta ila joogay maqlayow kiina maqan gaadhsiibuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam balliguu canii adduu canii raximakumullah allahay nii naxariistee ammaanadaa qaado caalamka iga gaadhsiiya allaahuma sur man nasara diina muxamed ilaahow ninkii diintaydaa u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi nadara allahu imraan samica maqaalatii maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame wejigiisa allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ummaddan waa ummad ilaahay doortay sharafta iyo karaamada ummaddan waxay ku yaalatay waa shaqadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna dhibaatada maanta islaamka ku dhacday gaar ahaana dalkeenna ku dhacday wax kale maaha waa tarku dacwa dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum adil laa yanzicu xataa tarjicu ilaa diinikum markaad xoolaha xoolo dhaqata isku xoolo dhaqata aad u jeesataan iyo beeraha qudataan tijaaradda aad u kacdaan shaqadii diinta iyo dadaalkii halgagii diinta aad ka tagtaan ilaahay dulli buu na huwinayaa dulli niga saari maayo dulligan niga siibi maayo ilaa diintiina aad u noqotaan maahine ilaa diinikum baa layidhi ilaa diinikum diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha soonka maaha xashka maaha diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fii kulli zamaan waa in la helo juhdu dacwa juhdu dacwa mar alli markay diintu hoos u dhacdaba ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidkii iimaanka iyo akhlaaqda islaamka uu lahaa ninka muadinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya markuu muadinku aadaanka dhammeeyana uu soo laamaa qofka ayuu soo galaa iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku uu baxsadaa markay iqaamaddu dhammaatana qofku soo galaa salaadiisiiyo qofkii buu kala dhex maraa wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba salaaddu waa farad eedaanku waa sunne shaydaanku muxuu salaada uga baxsan laayahay oo sunnaha uga baxsanayaa lanna aadaanku waa dacwad salaaduna waa cibaado weeyaan ifham almasala walaalkayga muslimka u faham ta keliyad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan cumar ma marabuu nebigu yihi tog shaydaanna toga kaluu ka sii wacdaa lianna cumar saaxibulxaq buu haa saaxibulxaq shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaadee shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka allaahuma raba haadihi dacwati taama lanna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan sidaa darteed haddaan doonayna inaan badbaadno falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa fasaadka dhacaya cuquubada imanaysa ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa imaam bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi qaryad baa ilaahay u soo diray malag soo halaag baa laga yidhi qaryaddaas soo halaag malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo ilaahay si fiican cilaaqo ula leh markaasuu yaa rabbi yidhi qaryaddan aad igu tiri soo halaag addoon saalix oo caabida ku jiray waa sidii ilaahay wuxuu yidhi fabda bihi cadaabka xaggiisa ka bilaab lam yatacamar wajhu saacatan fiya dadka aniga ee caasinaya kayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya hal mar keliya wejigiisu kama doorsoomin oo kama murugoone cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh faqad qaala allahu tabaaraka watacaalaa إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله محمد وأزواجه وأصحابه وأهل بيته الطاهرين الطيبين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرغنا من بعده تفرغا معصوما ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مضرودا ولا محروما اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك أمرتنا فتركنا نهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك
يا أرحم الراحمين يا عزيز في ملكه ويا حكيم في صنعه ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا فإن لكل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق التمرة، ومن لم يجد فبكلمة طيبة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي تبارك وتعالى ومنعم سقى إنه نعمي
nicmadaha ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana sokoobi karaayo. hase ahaatee nicmadaha ilaahay uu bini aadamka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan, nicmad yar iyo nicmad weyn. nicmadda yar bini aadamka oo dhan bay maaragtaane ka dhaxaysaa, nicmadda weynina dad gaara ayaa khaas u tahay. nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, kaan muslimka ahayna uu haysan karaa. waxaa ka mid a awalan ilaahay wuxuuna siiyey nicmatu lijaad, ilaahay isagayna jirsiiyey. maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, ilaahay isagayna jirsiiyey. hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. zaman iyo waqti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadamkan wax la sheegaba uusan ahayn. mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiya uu sheegi, soddon jir, afartan jir, konton jir, haluma jar intaa doontaba sheego, intaa ka hor halkeed joogaysa. lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee ilaahay unbaa ku jirsiiyey, iraadadiisa iyo amarka ilaahayna waad ku socotaa. ilaahay bayna keenay adduunyadan, wuu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. inii jaacilun fi lardi khaliifa, markuu ilaahay nebi aadan calayhi salaam uu abuurayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi, waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. khaliif maxay khaliif maxay ka dhigan tahay? arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiiliga noqda, oo masha ayga iyo waxaan doonaya yeela, oo aniga garto, aniga yadeeca, oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuurayabaa ilaahay yidhi. malaa'igtu waxay yidhaahdeen, ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annakaa ku caabudayno nuuraaniyiinoo ku caasinayne. ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa ilaahay yidhi. markaa bashar buu ilaahay naga dhigay. walaqad karamnaa bani aadama baa ilaahay yidhi, bini aadamka waan karaamaynay. waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, berriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. warasaqnaahum min adayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. wafadalnaahum calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badanoo sameeyeyna insaankanaan ka karaameeyey baa ilaahay yidhi. marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma ee, bal ka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. waa bashar ka majuusiga calaada caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka ilaahay caabudayaba nicmadaas waa ay u dhaxaysaayo. dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. nicmadda yar waxaa kaloo ka mida baa la yidhi arsaaqadu waa nicmad weeyaan. arsaaqadan ilaahay muslimiinta gaar uma siiye, bal kuwa kalena arsaaqada uu siiyaa. cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, addoonkaygiiyo baa ilaahay yidhi adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo, haddiid faraa'idii iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tegtana, anu arsaaqada kaa goosan maayo baa ilaahay yidhi. arsaaqadu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadko dhan bay ka dhaxaysaa. nebi ibraahim calayhi salaam martiqaadkuu aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayuu halkaa ku sitaa. markaa khashabkii baa ka soo dhacay. ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka kayrullaahi baad caabudaa. uu ka socday ninkii, jibriil baa u yimiday calayhi salaam, yaa ibraahim, ilaahay uu kusoo salaamayaa, wuxuuna kaa yidhi addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday. markaasuu yidhi yaa rabbi, ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib buu ahaa. uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi, innikii waxaad caabudaysaan ba uf baanniyidi buu yidhi. wuxuu yidhi ninkaasi ilaahay keyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. yaa jibriil, ilaahay baa yidhi, yaa jibriil ku dha khaliilkayga, ma maalin keliyuu kuu yimid aad cunto siini weyde,
todobaatan sano sanabka uu samaystay caabuda oon weliba ku arsaaqa ba ilaahay yidhi. Razaaq waa ilaahay, arsaaqadu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqliga dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmada maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Aragu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida lacallakum tashkuruun qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga, ilaahay innikoo waxba garanayn. Markaasuu maqal inii yeelay, arag buu ina siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Mancim waa ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin famin allah wamaa bikum min nicmatin famin allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gobolku iniila dhacayo, waaguna inigu baryaayo ilaahay baa ini siiyey. Koonka ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda ilaahay baa soo saaraya, amarka ilaahay baa ku soo baxaysa, amarka ilaahay baa ku dhacaysa. Dhulka aad ku socotay ilaahay baa kuu ballaadhiyey. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa la muusicuun waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila allah. Samada ilaahay baa sameeyey, oo ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka ilaahay baa farishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa ilaahay dhisaad u antowdaan. Dharaar iyo habeen, dayax iyo cadceed, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo qani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo ghina, cize iyo dhilla, shay walba laba ayaan ka dhignay baa ilaahay dhisaad u antowdaan. Ee fafiruu ila allah, xagga ibihin u yaaca, xagga makhluuqaha u yaacina. Gayrullaahi ka yaaca oo ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada, shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa, ninka ilaahay ka cabsadana ilaahay xaggiisu u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan, haddii ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan, xaggiisa maad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Tasfiir ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican, barrigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaainaadka oo dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami la cibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa ilaahay yidhi. وإن لكم في الأنعام نعمة وليدات هيستان عبرة إني قصكم بإلى هيري نسقيكم وأني ورا بنا مما في بطونه شيء علوش إذا يكون هيستو عنا عنا هاسون كسو دح سارنا بإلى هيري ديجي أوسين تود حيسا كسو سارنا بإلى عنا عب. تصغير حوله بالغو صخري عدعدي بالغو صخري هبنك اللغو صخري درارتا اللغو صخري biyaha lagu sakhiray, hawada lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada, oon wax kaleba ka shaqaynayn, wax kaleba ka shaqaynayn. Afarta malag ee qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israfiil calayhi salaam iyo Mikaa'il calayhi salaam iyo malakul mowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin, laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii qura ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'il calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israfiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu ka in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeyo. Haddana malakul mowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd alarwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Insaanka sida ilaahay u karaamaya u fiirso. Khalaqana, ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa ilaahay noo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci waliba ilaahay uu ku yeedhayaa, kama hadhin walibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii arzuqu wayushkaru siwaa'i baa ilaahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa ilaahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu aniga abuuray baa ilaahay yidhi, wayacbudu gayrii geyrkeena uu caabudayaa, aniga abuuray geyrkeena uu caabudayaa, geyrkeena uu rajaynayaa, geyrkeena uu tala saaranayaa,
غayrkeena uu isku hadlaynaya غayrkeena uu ictimaadaya arzuq wa yashkaru siwaayi aniga ayaa arsaaqaba ilaahay غayrkeena waa ku mahadinaya arsaaqada ayaa bixiya allah baa bixiya khayri ilaa cibaadi naazil wa sharruhum ilayya saacid baa ilaahay yidhi khayrkayga maalin walba wuu soo degayaa addoommahayga sharkoogiina anigu soo fuulayaa baa ilaahay yidhi maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray hawadii biyihii dabayshii cadcaaddii dharaartii habeenkii arsaaqadii biyihii waa lagu sakhiray acmaasha bini aadanka ka soo fuulaysa ilaahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal ilaahay ka cadhaysiinaysa intaad ilaahay caasinaysa iyo intaad ilaahay adeecaysa iyo maa badan bal adu is xisaabi khayrii ilaa cibaadi naazil wa sharruhum ilaya saacid khayrkooga khayrkaygii uu degayaa maalin walba sharkooguna anuu soo fuulaa baa ilaahay yidhi tucradu alacmaalu yowma alithniin waalkhamiis buu nebigu yidhi maalin kastoo isniin iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi markay addoommadu ay ilaahay caasiyaan ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum waanu nicmeynayaa baa ilaahay yidhi welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa ilaahay leeyahay waanu nicmeynaynaa dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu ilaahay yidhi umana baahnayn haddana bini aadanka anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin hadday ii wada caabudaan waxbay ima ziyaadinayaan hadday wada caasiyaan waxbay igama naaqusayaan yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum kanuu calaa atqa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi addoommahaygiiyow kiinii hore kiina dambe jiniyo insigiin haddaad noqotaan sida kiinii nigu alla kayaa badan waxba aniga ima ziyaadinaysaan baa ilaahay leeyahay culammada qaar waxay ku fasiraan waa nebi maxamed sal alla lay wasalam sida nebi maxamed ilaahay uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa ilaahay leeyahay waxba aniga ima ziyaadinaysaan low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum kanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a haddii sida ibliis ii caasiyey ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage ibliis siduu amarkayga u diiduu u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya haddaad amarkayga u wada diidaan oodi caasadaan waxba ima ziyaadinaysaan baa ilaahay yidhi ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum waan u nicmaynayaa baa ilaahay yidhi say ii jeclaadaan bas anigoo haddana ka kaaftoomo u baahnayn bini aadanka wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wahum axwaju shay-un ilaya macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyagoo wax walba aniga iga baahi badan baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha baahida raxmaddayda u qabaan baa ka weyn baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmaddayda u qabaan baahida raxmaddaydaa ka weyn iyagoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa ilaahay yidhi man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin ninka ii soo jeestay ii toobad keena ee dembiga intuu galo ka soo noqday ii soo noqday baa ilaahay yidhi meel dheer baan uga dhawaaqaa waxaan idhaahdaa kuwii toobad keena ii soo dhowaada ina allaha yabsudu yadahu billayl liyatuuba musiiu nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musiiu lleyl ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo maalinkiina ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira ilaahay uga toobad aqbalo man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin kuwa ii toobad keena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqaa waxaan idhaahdaa kuwii toobad keena ii soo laama ii soo noqda faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun khayrii kooga iyaka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkii caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawoodii saraaca meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhaahnaa ayna tadhabu halkii tegaysaa ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay ina badsha rabbika la shadiid ina rabbaka labilmirsaad ma dheero kama dheero qariibun mujiib jababirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada ilaahay uu ka argoostaa uu argoosanayaa maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga ilaahay markaasaa la odhanayaa ilaahay wuxuu odhanayaa cibaadii addoommahaygiiyow min maalinkaan ina abuuray ilaada adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday waan ii aamusnaa maanta waa maalintaydii io aamus waan argoosanayaa baa ilahay odhanaya ayna alladiina akaluu risqii wa cabaduu khayrii
markaasuu ilaahay odhanayaa miyay kuwii arsaaqadayda cunaya keyrkayna caabudayay, kuwii dollarka caabudaya dollarka salaadu ku dhaafaysa mee, ilaa cibaadadu sanab keliya maahine maay. Haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga qabiilkaagu agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay cabdullaahi matid tacisa cabdu diinaari waa dirham buu nebigu yidhi. Addoonka diinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo cabdu shahawaad baa tahay, ka qabiilkiisa u ficiltamaya islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha nasabku ka dhashay hore u dhiga maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummaddeeni dalkeenii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimadaas ka saarno. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho nasabkiisu hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sallallahu alayhi wasallam. Nabiga nin baa u yimid oo yidhi, ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi, shujaacad raganimo iyo geesinimo iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo ma fii sabiilillaahi. Jawaamicu lxikam baa la siiya rasuulka, xikmad buu ku jawaabo. Wuxuu yidhi, ninka u dagaalama iclaa kalimat illah kaun baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, wuxuugu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka ilaahay ninka u baahan, ayna aladiina akaluu risqi wacabaduu kayrii buu ilahay odhanayaa. Aawee kuwii arsaaqadayda cunaya keyrkayna caabudayay, ayna hum arsaaqadda ilaahay buu cunaayey, nicmadda ilaahay buu dhex dabaalanayey, ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka ilaahay u jabinayey. Aawey buu ilaahay odhanaya, waan argoosanaya maanta aniguna. Marka qofka hadduu macsiyada ku talax tago ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, ma dheer looma dheeraanayo. laa mucaqiba lixukmih alaysa allahu bicasiizin dintiqaamdu intiqaam alaysa allahu biaxkami alxaakimiin alaysa allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Waa argoosan ilaahay. Marka cibaadadu maaha sanab keliya loo sujuudo maaha, waxaly wixii amarka ilaahay ku garamariyo dhan waad caabuda ka dhigan tahay. waxaly wixii ilaahay daacaddiisa ku halmaamiya waad caabuday. Haddaad hawadaada raacdo hawadaada waad caabuday. afaraayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ilaah macnaheegu waa maxay luqada carabiga? Ilaah, ilaah waxaa la yidhi waa shayga markay dhibaata kugu timaado qulubtaada u yeelato xaggiisa, hadaa yusama ilaah. man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin faman adbara minii canhum faman adbara canii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun gayrii. Halkee tegi buu odhanayaa, meel kale oo tegaysa ma jirte. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaainaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenay in ilaahay unoo caddeeyey. nicmada weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam, iimaanka islaamnimadu waa nicmad weyn. nicmadaasaa ilaahay muslimiinta ku daaqay. nicmadaha kale ee kasoo hadaloo dhan waa nicmad waqti yar ku xadidan weeyaan, laakiin nicmatu liimaani walislaam ma xadidno. bal qofka adduunyada intuu nool yahay ilaahay amarkiisa qaata ee noloshiisa diin dhammaystiran laga helo, ee diintu kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, ee iimaanka islaamnimada noloshiisa laga helo, adduunyadana raaxa iyo cizi iyo sharaf, aakhirana waxa u dambaysa noloshii daa'imkii abadiga ahayd. adduunyaduna xaqiiqaba maahaba.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وصية الأولين والآخرين ومحي فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نبي إبراهيم عليه السلام يلشي سوحو كيري وبدك يجيو إلى هاي الدين تاسو إني دورته يين أجش يجردو ني إيمان إلا إنكو دين تاي حرقا هايستماهنة حدا ينيت ما دا أجشو إنكو حرقا هايستنا واللي بانتين حدا أجشو ينيت ما دا إنكو حرقا هايستنا خسارة وحاد كبدا عدين وليقان لغا سو كمين خسارة دا دويد والاقا كما لكن خسارة دا آخر لغا ما كمو dal bay dhibaato ka dhacday waa laga soo baxay dadka madankooda way ka baxeen quruuma kale oo reer baadiyaha dalkii baa iska qabsaday dadkii waxa ay qaaneen mutaallimiin tir waa ka soo baxeen maashan waa kale sigeer cas cas iyo baawr la iska wada wato laakiin dhibaatada aakhira halkay looga qaxaya ma jirto ma jirto meel loo soconayo hadii la yiraahdo hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray خسارة وحو كدعي ولغي كسو كعين قرآن كنا آدبو غورا من مالنك قيامها يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه يومئذ يود الذين كفروا يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي يومئذ ببنيه فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا إلهي بالله فكيف لا تتقون ميانا دعب سنين با إلهي ليه سنة دعب سنين هداد خالقين إنكرتان ونعمد النسية هذا إنكرتان ودهودين يشاوات كنا أذرعدان ميانا دعب سنين وقو يران مالين المها يرمركو بنك قيام الله جوجيو تمي إيسا سلمركي بعدان اسكو بدلي دونان يوم تبيض وجوه وتسود وجوه ومالين وجيه دقارنا يفتيما يان با إلهي قارنا وجيه دو أي مضوبان يان يوم يفر المرء من أخيه وما أنت قفك هو يدي ولالك أبطك حاسك أي كلا بحسن دونان ما أنت والله سكو يا عيا دويدا والله سكو يا عيا حتى الدباتة تمادو دتكو دباتة ما أنت واسك كالمي سنة يا نوال بكي ألغنجوك دتكي سيوحبو أدرا يا لكن قياما عنا عيد وحضر ميسو هو يدا دي معاني دي كنا شيها دي اللي رادو ميزانك أيا لغوها يا هل حسنا أيا كدمان اسي هدي حسنا يسا جنة يقليسا قفك السوحو ليه مال انت مي إلا نفتا إذا جنة كوب سنة عيد ما قانبو ليه يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بلك يوم لا يجزي والد عن ولده وما أنت والدك إلميس حقوق بنكرين عنقنا أبي وحبوق بنكرين قرأكم ما أنت أدبو قورمي لكن أيام ما أنت كوان توبايا يا سورها يبا وركنا أيوب السامي يبا ما أنت يسامي حسن البصري أيا رابعة أيو كويري ميات قرصة دا وعيت الإمام حسنو وعيت الأفر أفر آية دود وقرآنك أفر مسألة دود وقرآنك كتالة أيا والوال أيا أيا راحة دي يهمي كي قادة بيتري وحاوت القرآنك وحاو نوشي أي إن مالك قيامها دادكو أي لباوك لباحة إني دادكو لباوك إني دادكو لباوك لقيب سميان قولنا كتابك ميدك تيك قادة قولنا بيتح تيك قادة لبادا قولنا قولنا كجراء عدين بيتري قرآن هو حيو نو شيغي ميزانك إن عماش الله سار آيو قفق خير كي سعص لادنا جنة إنو كواري آيو قفق شر كي سعص لادنا نارتا إنو كوهين آيو لبادا مدان كجر آيك لا عدين بيتي جدك سرادين لماريو قرآن هو شيغي دادنا آي كوه وانا يان جهنم دادنا نارتا او قد بيام لبادا قولادا كمدا هاي عدين بيتي فريق في الجنة وفريق في السعير با ليري فريقا كجر آي عدين بيتي والرابعة هموم قفك ميل او عاد هاي ميلي كمدو دادك زمن كان ادوية دانا لوين دادك قلبي قوغو افتين كو قلينا اخرى دان لوينات اخرى دي مركي وين اينا نلاش ادوية دو اودي بيارات راحة دي ادوية دو افك او صباح دي حيث ادوية دو عش ما شئت فإنك ميت جبريل باوي من النبي عليه الصلاة والسلام وكيري انت دون تبا نولو كيرد انت وما تيقرشاك الدرس واعمل ما شئت فإنك مجزي به
camalkaa doontana la imo waa laga abaalmarin doonaa qiyaamihiisa ogow waxbin mashiita fainaka mufaariquhu ciddaad doontana jeclow adigay ciddaad jeceshahayna mowdkani kala geyn doone caalamkan aan ku noolahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa caalam dunya waa 60 sano 70 sano caalam barzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada dadkii zamankii nebi aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan qolana way ku cadaaban tahay qolana way ku raaxaysanaysaa waa lagu janneeyey alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna waima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi qabrigu laba mid buu noqonayaa ama beerbeeraha jannada kamid qofka u noqonayaa ama godgododka naarta kamid u noqonayaa sayidanaa cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha imaa dalilnimada ka daadanaysay waxaa la yidhi cusmaanow janniyo naar marka laga sheekay ma oydide qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto wuxuu yidhi qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horeeya hadduu qofku halkaa ku nabadgalo nabadgeli ayaa u dambaysa hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buu yidhi zurarata ibn abi awfa masaajid buu ka ahaa imaam taabici buu ahaa salaadii subax buu jamcii tujiyey rakacaddii hore markuu suuraddii faatixada u dhameeyey suuratu lmudathir buu ku xijisiyey markuu marayo faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir maalinta suurta aan ku dhifanna baa ilaahay yidhi waa maalin culus waa maalin culus weeyaan maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa ilaahay yidhi aayaddaa markuu marayay ninkaa imaamkai taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday sayidina cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen inay yaro shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya markaasu cumar istaago uu dhegaystay yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ku xijisiyey watuur waa kitaabin mastuur fii raqin mash uu dhegaystay cumar markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika la waaqic maa lahu min daafic halkaa markuu maray cumar uu suuxo uu dhacay gurigiisii baa la geeyey 30 maalmood buu xanuunsanaa xanuunkiisana wuxuu ku yimiday lama ogeyn sayidina cabdiraxmaan bin cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman markaasuu qur-aankiibuu kala furay waa qabla alfutuur weeyaan qur-aankiibuu kala furay markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa taacaaman daa qusatin wa cadaaban aliima tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa aayaddaa markuu taabtay sayidina cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa uu afuri kari waayey sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku akhriyey aayaddaas waxyigiibaa ku soo degay islamarkiibaa asxaabta waxyiga u gudbiyey yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara kuwii ilaahay nebiga rumeeyow duulkii ilaahay nebiga rumeeyow lafihiinii ehelkiina naarta kala baxsada baa ilaahay yidhi ee gaajo kala baxsada lama odhan gaajaa laga soo yaacay dhibaato keliya laga soo yaacay 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay quu anfusakum waahliikum naara mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa ilaahay yidhi oo ayale diintaa lagaga badbaadayaa naarta aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa lilma ayuu sii daadiyey uu ooyey oo hintiisiibuu saysan kari waayey ilaa jibriil ka soo degay calayhi salaam yaa muxamed kan hoostaada ku ooyeya waayo markaasuu yidhi yaa jibriil waa adoon reer xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi markaasuu yidhi yaa jibriil yaa muxamed ilaahay wuxuu yidhi wa cizatii wa jalaalii waartifaacii fawqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikahaa fi ljanna ilaahay baa leh sharaftayda weynideyda carshigayga sare ayaa ku dhaartee addoon addoommahayga ka mid a adduunyada dusheeda ma ooyo cabsadayda lama ooyo haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badyaaba ilaahay yidhi 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacaddii ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyadiiyo bukaa abaalgudkiisa wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigayaa uu qoslayaa allah inaga dhiga kuwaas fa dadkii hore
qulubtoodu markuu iftiin ku gale nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. qur'aankay fahmeen, waxyigiibay fahmeen. cumar iyo abuubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, abuubakar baa ku yidhi, cumarow ummu ayman inooge hambuuqanne, sidii nebiguba u siyaaranaya hanu siyaaranay inooge. markaasuu wayse soo raaceen, ummu ayman bay u yimaadeen. markaasuu mar alliya markay aragtay abuubakar iyo cumar oo wada socda, ummu ayman way lilmaysay. markaasuu cumar abuubakar baa ku yidhi, yaa ummu ayman, miyaanad ogeyn nebiga ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? ma nebiga waa nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane? waxay tidhi, waan ogahay nebi maxamed allah agtii inay u khayr badan tahay waan ogahay, waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go-ay bay tidhi. cajiib, bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhnaad u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimadaay, zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. maantana maxaa lagu xidhan yahay? maxaa lagu xidhan yahay maanta? iimaanku waa maxay? tasdiiqu takdiimu binnadar wa tasdiiqu bilkhabar. waxay naf isu arkaysoo dhan beene wax samada ka yimidee warana rumee, hada huwa aliimaan. qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado, wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeele waa been, waxba kama soconayaan. labadaasun baa dhaba, labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. dadkii markay warkaa qaateen, adduunkan iyo aakhira way ku liibaaneen. marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? maxaa la iskugu daalin ba? qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. guri bilaa musqula ma dhici karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. markii xaaja ku qabato unbaad geli waad ka soo bixi. haddii uu yidhaahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato, yidhaa musqusha dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? adduunyadu waa caynka. haddii uu yidhaahdo qofku tan unbaan aqaanaa, tii dambe ma aqaanee, qorshahayga way ka baxday, tan unbaan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo, adduunyada u isticmaal. qadra daruura adduunyada ka qaado. qadra daruura meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin taacadda ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. arrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi, arsaaqadu waa inta ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. arsaaqadu waa inta ilaahay kuu qadaray. caalamkan waa caalam yar marka loo eega caalamka qabriga. caalamka qabriguna marka loo eega caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. caalamka qiyaamaha marka loo eega caalamuljanna wanaarna, caalamkaasna uu yaraanayaa isna. laakiin maxaa lagu badbaadayaa? waxaa lagu badbaadayaa halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. waladadka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylayaa isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka ilaahay ku ilaaliyo, diinta ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka ilaahay hasii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tagaa isagoo faraxsan, nina waa mustareex, nina waa mustaraax. nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. hebel ma dhintay? haa, qaar baa odhanaya baguu dhintay, kaasi fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. nina waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey,
caalamkii wixii bini aadamka u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabtay berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso. low kaana libni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan, ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nabigu yihi ku labaad buu jeclaan buu yidhi, haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi, ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane qabriga marka la geliya ciidda lagu guro buu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele looguma talagelinba. shahawaat waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay. hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtoonka meelahan aad tiraahdaan center field baan idhaa anaku, wasta almadiina wadada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rasha war oo zaxmada. haddaad tiraahda dadka halkee tegaysaan waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa, galabtiina wadada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. haddaad tiraa halkee tegaysaan wuxuu kuleeya waa raaxo tegayaa, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo oradaydii baan u tegayaa. meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha halka shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. idaa dakhala ahlu ljannati ljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada tasixuu laa tasqamuu abada tancamuu laa tabasuu abada tashubuu laa tahramuu abada. ahlu jannahu buu rasuulku yidhi markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. waxaa la odhanayaa ahlu ljannow maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. ayna dunyaa xadiis buu nebigu ka sheekeeyey ibnu mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu ilaahay buu hor imanayaa. ilaahay baa odhanayaa cabdi addoonkaygiyow oradoo jannada gal waa taase, albaabkii jannadu imanayaa indhihiisii baa looga dhigayaa jannada inay buuxsantay. markaasuu noqonayaa yaa rabbi jannadaad gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. markaasuu ilaahay odhanayaa ma buuxday oradoo noqo gal, haddana uu imanayaa mar labaad mar saddexaad markii afraad baa ilaahay odhanayaa oradoo jannada gal oo tag oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. adduunyadii aymisa tobankeed waa saaxada arlada weeyaan, ama waxa jannada yaalla adduunyada ma yaalliin, ma yaalliin. adduunyada maxaa yaalla? markaasuu odhanayaa atasharu bii, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bii, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye. maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiyey soco. imaam qurtubi kitaabu tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo kormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. ninkaasi wuxuu yidhi halkan uu ka bilaabayaa jannadiisi, halkan uu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo, meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarka wuxuu ka qaadanayaa kun sannadood. imise sano? kun sannadood. fayaati wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wayanduru ilayha buu yidhi ibnu cabaas, way eegi uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yidhi afarta sannadood. imise sanaad dalka joogtaan? annadra faqad tucaaniquhu wayucaaniquhaa, uu ku boodayaa way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. waalmucaanaqatu qadra arbaciina sana buu yidhi cabdullahi ibnu cabaas, mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan afarta sannadood oo kale. soconayaa maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, toddoba boqol oo sano uu cuntada cunayaa, bas muddada u yaru cuntada cuna waa toddoba boqol oo sano. ayna dunyaa, maxay tahay adduunyadu?
warlacaynta waan ka sheekayn lahayna kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka waa nala dhegaysanaya muxaadarada xaqoogana waan sheegaynaa cajiib nicmadaasaa ilaahay dadka muminiinta u diyaariyey yatuufu calayhi casharatu aalaaf khaadim buu nebigu yihi ninka jannada galaya dadka jannada gala ugu jaga yara ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee ugu jaga yar waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yihi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya khaadimkan khaadimka kale arki maayo khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sida ku kale ma sido guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduyada maahine sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi asxaabtu way yaabeen yaa rasuulallah guryaha sideen u galaynaa wuxuu yidhi sidaa shimbiraad u duuleysaan aad u galaysaan buu yidhi cuntaada cunaysaan biyahaad cabbaysaan sindhay iyo kaadi midna noqoni maayaan cuntadu waxay isku bedelaysaa daaco daacadaasoo ka udgoon miskiga sharaabku wuxuu isku bedelayaa dhidid dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon ma dhimanayaan ma gaboobayaan ma daalayaan ma gaajoonayaan ma harraadayaan ma bukoonayaan calalxuma ma jirto qabyaalad ma jirto qabyaalad halkaa may socon ma jirayso wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa hadday jirhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa laabtooda wixii ku jiray ghilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama wax kala maqli maayaan salaama salaama bay maqlayaan waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum nuzulan min ghafuur salaamun qowlan min rabbi raxiim dhexdoodana waa salaam malaa'igtuna way salaami xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa salaantee ka imanaysa salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxay aladii laa yamuut ila alcabdi aladii laa yamuut diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka ilaahay ka mid a alabad sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadanku markuu jannada galo min alxay aladii laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday ilaahay noolaha ee aan dhimanayn waxay u imatay addoonka ilaahay isaguna aan dhimanayn haddee tole nicmadaasaa ilaahay noo diyaariyey nicmadaa waxaan ku helaynin waan haysanaa iimaankaan ku helaynaa islaamnimadaan ku helaynaa haweenkuna ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ida almar'atu ayimaa imraatin maatat wazawjuhaa canha raadin dakhalat aljanna raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi haweeneeda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta dadka salaada tukada albaab bay jannada ku leeyihiin la yidhaa baabu salaa dadka soonka laasima albaab bay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaa dadka sadaqada bixiya albaab bay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaa dadka jihaadka u dadaala albaab bay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaa abuubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuul allah hooyadayo aabbaay baan kugu fidayn oo kugu furanaya sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi markaasuu nebigu yidhi nacam wa arjuu an takuuna minhum haa way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal kan ka soo gal way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baa rajayn buu rasuulku yidhi abuubakarow abuubakar keliya ka gali maayo sideedda albaabee waxaa la galaysa gabadha saalixadda ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta wakhtina tukato bisha rabadaanna ay soonto farjigeegana xumaanta ka dhowrsato ninkeegana ay adeecdo sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi hadday gabadha laga helo afartaa camal bisha rabadaan oy soonto shanta wakhti oy ilaaliso xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo afartaa gabadha laga helo buu rasuulku yidhi sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay abuubakar daba joogsanee la geli doontaa qiyaamaha waa la weydiiyey nebiga gabadhuhu way weydiiyeen saxaabiyaadku haweenka muminaadka ayaa xuralacaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi caaisha weydiisay wuxuu nebigu yidhi gabadha muminada ayaa xuralacaynta ka fadli badan buu yidhi waxay tiri maxaan kaga fadli badanay waaba xuralacayn oo ilaahay baa sameeyey nuur baa laga sameeye
wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna, waxay kaga fadli bateen xuralcayntu haweenka muminaadku, xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan, iyo raggooga ay adeecayaan. fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sareyni dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay horey horaanba. Wuxuu nebigu yidhi hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbaha, buu rasuulku yidhi. dhegayso gabadhayda muslimadday, diinta islaamku hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagi kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. sayidina cabdullaahi ibnu cumar buu ninu yimiday, lacala hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. cabdullaahi ibnu cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, carafa ayaan geeyey, xaqeegii ma guday mise ma gudin? wuxuu ku yidhi xaqeegii kugu lahaydood guday, iska daaye. maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysa inaad ka siibatay maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba, abaalkaygii maad soo celin, buu ka yidhi. xaq xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirise, adiguna isku xad gudbin walaasheeda muslimadday. dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baa tahay, muminad baa tahay, waxaad ku danyataa dadkii haweenkii ilaahay adduunyadan u raalliga kaga noqday waddadoodii. mar maryan binta cimraan ku dayo, aasiya binta mazaaxim ku dayo, faatima binta maxamed ku dayo, khadiija binta khuwaylad ku dayo, dadkaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. sida waxa uu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, haweenka ilaahay afar buu ka doortay, buu nebigu yidhi afartaasina waa maxay? waa maryan, waa nebi ciise hooyadii, waa aasiya weeyaan, waa aasiya guriga fircoon bay iyay deganayd, halka beytka guriga ninka rabbinimada sheegtay, guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya. faadumana waa ina muxamedo tacab iyo rafaadu waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka saai qaadatay, waa khadiijo oo qofkii u horreeyay diinta islaamka soo galay waa khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana khadiija ahayd. diinta islaamku meel sarayni dhigtay. raabica ayaa la weydiiyo, lagu yidhi raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday, nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa? la yidhi waxay tidhi gabadh xigmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhallabay tidhi. subxaana allah, caqligu waa cajiib, caqliga allah inoo hagaajiyo. boqoradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadan oo dhallabay tidhi. saacadaa gaadhimalah, allah ina fahamsiiyo. khayru lkalaami maa qalla wadalla, ilaahay diintaabuu na siiyey islaanimada, diinta inaan adkaysanno oo nicmada u aragno, nicmad u aragno waa nicmade ayaa la doonayaa walaalayaal. oo dalkanaan imanay, dhaqankeenii iyo diinteenii iyo akhlaaqdeenii iyo caqiidadeenii inuusan waxba ka bedelin. ittaqi llaha xaysumaa kunta, buu nebigu yihi, meeshaa doontaba joogo ilaahay ka yaab. badbaadadeenna aan ku badbaadaynana dalkan iyo meel kastana waxa weeyaan waa inakoo maaragtaanay dhammaanteen istaagna halkii nebigeenu istaagay calayhi salaatu wasalaam. ilaahay wuxuu ina siiyey dadaal, hadday muslimiintu dadaalkaa fahmaan ay u kacaan, iyakuna ay badbaadayaan, usradoodii iyo dadkoogana ay badbaadin karayaan. muminka dhabta ma bedilmay waxbuu bedilaa, lama saameeyey waxbuu saameeyaa. dhowr nin oo caraba ayaa ka tegay khilaafadii dowlatul amawiya, ardul islaam bay ka tegeen, indoneziya iyo maleysiya u tegeen tijaara iyo business, calaa minhaj alislaam bay ku tijaaraysanayeen. akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii baa lagu islaamay, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii. siddeed kun buu ka diray camar, cumar ka diray maaragtaanay madiina, masar buu u diray, siddeeddii kun baa dalkii oo dhan badishay. muminku markuu u socdo hadafkiisu markuu yahay iclaa kalimat illaah, ixyaa addiin fi lcaalam, nashr nicma, muminku markuu ka dhiga hadafkiisa inuu islaamnimadan qaado caalamka gaarsiiyo, inuu nicmadan ummadda ugu yeedho, inuu diintan caalamka uu meel walba u maro, hadafkaa markuu muslimku hadaf ka dhigto, uu safro, uu dhaqaalo u bixiyo, u dhaxo, u dhoofo, ma bedelmaye isagaa wax bedelaya, lama saameynaya isagaa wax saameynaya. ta keliya aan ku badbaadayna waa maxay ee xifaadadeennu ay ku jirtaa, waa inagoo ilaahay diinkiisa ka shaqayna. rag iyo dumar, ummaddan
wuxuu kaga tegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam manhajka uu kaga tegay waa maxay? Saddex shay zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd: cilmi iyo camal iyo dacwa. Saddexdaas zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd. Nin kastoo saxaabiya, gabar kastoo saxaabiyada waxay ahaayeen caaliman bidiinihim, diintooda way yaqaaneen. Caamilan bidiinihim, diintoodana way ku camal falayeen. Daaciyan ilaa diinihim, diintoodana ummadda way ugu baqayeen. Alcilmi waalcamal waaddacwa, saddexdaas waxay ka soo baxeen manbacii masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma tegin nebigu ummad maaragtaani adduunya ku hamoonaysa, kagama tegin caalamkee. Wuxuu kaga tegay ummad aakhiradu ay la weyn tahay, oo diintu ay la weyn tahay, oo iimaanku uu la weyn yahay, oo islaamnimadu ay la weyn tahay. Cuqba binu Naafic madiinuu ka dhaqaaqay, masar buu yimiday, liibiya ayuu yimiday, muxiit alatlas maqrib intuu istaagay zamankan dalka waaga zamanka dalkanaa joogna lama aqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi: yaa rabbi, low calimtu waraa haada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila allah. Yaa rabbi, haddaan ogahay badda dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii madiina, maxaanu noqonayaa? liana alarda intahat, liana dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddeetoo uu celiyey faraskii, jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. madiinuu ku barbaaray cukaasha radiallahu canhu, ree madiina ayuu ahaa, waxau ku aasan yahay suudaan. aba ayuub alansaari, ree madiina ayuu ahaa, istanbul buu ku aasan yahay. abi waqaas, ree madiina ayuu ahaa, siin buu ku aasan yahay. cabdiraxmaan alghafiqi, ree dimashik buu ahaa, faraans buu ku aasan yahay. bilaal ree maku ahaa, wuxuu ku aasan yahay dimashik. kam min asaxaaba caalamka ku aasan, kam muslimiina dalkan maanta ku aasan. laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa labaan islahayn oo isku dhaweyn weeyaan. saamaxa, hoosta waxba igu qabanina. hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkan maanta u socona iskuma dhawo walaalayaal. lidaalika waa inaan niyadeena bedelnaa, dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, waa ilaa haddii kale khatar baa ku jirnaa. niyaddeenni waan bedelaynaa. maxaanu bedelaynaa? inaan dalkan joogno, laakiin inaan diinta ilaahay ka shaqayno, oon ka bilowna shaqada diinta. muslimiintii hor dalkan timid imee aawe dadkii yimid dalkan, ayna hum maanta? inta soo galaysa masgiidka ku farxin, ziyaaraadka bax, jowladda bax, raac jamaacadada dibadda u bax, waad yaabi doontaa. tastaqrib ayaa usoo baxaya. innaka halkii nebiga taagan calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa minna, buu nebigu yuhi, falaysa minhum. ninka muslimiinta dhibaatadooda ka walwalin, ka murugoon, naga mid maha buu dhi annaka, ama muslimiintaba ka mid maha. dhibaatada ugu weyn ee islaamka haysata waa maxay? bucdu can iddiin. dhibaatada ka weyn waa dhibaatadii ilaahay oo laga fogaada, dhibaatadee ka weyn. allahina fahamsi dee niyadda ma bedelaa? hadha hada dee bal wiciila niyaddii waan bedelo, gacanta taag. mustaaciddiin dhahada. oday baa beri nagu yidhi, wacdigiinaasi uu macaan yahe, bixitaanka un maad ka reebtaanaa buu yidhi. kolley meel ha u baahan hadal waxma ka taraa. yaa saafir tajid ciwadan caman tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi nasabi inii ra'aytu rukuuda almaai yufsiduhu in saala taaba wain lam yajri lam yatibi alusud lawlaa firaaqu alardi ma aftarasat wasahmu lawla alqawsi lam yusibi, buuhi imaam shaafici. libaaxu muxuu libaax ku noqday? kayntiisuu libaax ku yahay. muslimku wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu ka shaqeeyo shaqada diinta? hadday biyuhu fadhiistaan, waxaan ogaaday, buuhi imaam shaafici, biyuhu inay xumaanayaan. hadday socdaanna, inay biyuhu daahir yihiin, cidda kalena ay daahirinayaan. ummaddan socodkay qiimo ku leedahay walaalayaal. fa insha allah niyooda inaad socotaan ziyaarta dadka socda. nebi maxamed baa socday calayhi salaatu wasalaam. khayru man daba calaa waji alardi waa ina cabdillaahi weeyaan, ma ka fadli badan tahay adigu? wa qaaluu maa li haada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lawlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira. waa maxay kan suuqa wareegaya nebiga lagu yidhi u wareegay? halkay joogaan buu dadka nebigu ugu tegay. dadku waa laba weeyaan, muqbiliin iyo mudbiriin, dad khayrka jecel iyo dad khayrka aan jeclayn. iyo maa badan boqolkii sagaashan ma soo gelayaan masaajidda. dacwadda waa maxay? dacwadda masaajidka laga jeedinayana waa dacwatu raaqibiin baa la yidhaa. dacwadda dibadda la tegayna waa dacwatu khayr araaqibiin baa la yidhaa. labadana waa loo baahan yahay. barkadda biyaha haddii laga darsado biyo lagu shubi waayo, maxaa dhacaya?
haddii dadka dacwadda loogu yeedhi waayo masaajidda inta soo galaysa way dhammaan, way dhoofayaan, mid baa dhiman, mid baa noqon, mid baa xanuunsan, mid baa waalan, masaajidka cid loogu soo bixi. Marka waa in la helaa dad shaqadii dibadda qabta ummadda ku soo xidha culimmadii masaajidda. Marka jamacaadku wax kale lama socdaan, wax jadiida ma wadaan, mujtamacan iyo waxaa isku xidhayaan iyo culimmada masaajidda. Ifham faham walaal. Marka allah ina waafajiyo, allahna inagu anfaco, ila jamacaduna bari weyn ila joogaanna soo ziyaarta usbuuc kadibna kanada inuu ugudbaan baa laga yaabaa, waana nii soo noqon doonaa. Dee wixii diyaara inay ila martidu xaq bay leedahay, matahay samaa yaa dee martida in la yar dhaweeyena xaq bay u leedahay, maxaad u dhaweyn leedihiin? Isku noqda insha allahu tacala, waan ila joognaa, allahna khayrkana waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.